xamaanta magaalada xudur ee xarunta gobolka Bakool tabar loogu furay dhalinyaro maalmihii la soo dhaafay is diiwaan gelinayay kuwaasi oo doonayay inay ku biiraan ciidanka booliska gobolka Bakool. Waana dufcadii ugu horeysay ee ciidanka booliska gobolka Bakool oo tababar loogu furo gudaha magaalada xudur. Dhalinyaradan intooda badan waa dhalinyaradii magaalada Gabdho iyo Wiilal oo go'aansaday inay ku biiraan ciidanka booliska si ay uga qayb qaataan nabadgelyada gobolka. Tababarkan oo socon doono muddo 3 bilood ah waxaa si wada jir ah u furay taliyaha qaybta ciidanka booliska gobolka Bakool Cabdullaahi Xasan Cabdulle Qadaafi iyo gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool. Waa ciidanka booliska ee difaaca koowaad oo tababarka geekan ee kubla wadaw 27 bilood 4aad 2020ka ee difaaca incorporated ciidankaas oo tiradiis deeras u aan lehdon iyo nation askari waa bilow ilaahay mahdiis waaye un oo ku haysana amar ee dawladda federaalka ilaa dawlad goboleedka koonfur galbeed ee walin inform waa haye geek kubla wadaw tababarka ciidanka booliska dawlad goboleedka koonfur galbeed ee gudoomiye gobol hanin oo baahi badan oo jirta booliska linqaba saas daraadiye ma codsanay dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladda koonfur galbeed in may la raayo booliis degdeg ah linqoro maadaama gobolka maxaa degmada booliska ciidanka yariin shaqadii booliskiina ballaaratay saas daraadiye waxaan in ogolaaday may la raayo in ciidanka tafadin horeeyti lagu bilaabo geeg oo balato mi todoba 27 2020ka in la furo leenfuro tababarkan leenfuro dhalinyaradan marka saas daraadiye way siin lahaa booliisiya 18 dhalinyaro isin siin lahaa dalay booliiska 18 booliis macnaa jamaayo booliiska may buu ah military ma booliis waay may booliis in shacabka iyo nabadgelyada degmada in nabadgelyada gobolka yaa la seen hal saarohay booliis may waa nabadgelyo way station booliis oo baad degdeg nabadgelyo laakiin station halkin ku weel rameel nabadgelyada kan toosan hadii station meel in jarno wal ma jaraan way may lin baahin madan inay san may la raay tababarkana safeelan qaadatan shuruucda booliiskana way seen akhri doona safeelan oo tan waa baratan yallin baahin marka may lin baahin dirsin la qaasan la seen shaawani san qaadatan waana may la raay ka dhagantan hadii ilaahay muddo samarka socda sidii dibloodo sidii dibloos ka baad jamaay faa inay san may la raay shaqadii balaawtan lin baahin maadaama baahi badan jarta samanaarada liboloo li dirsi jare maadaama baahi booliis jarta samanaarka halka wana degdeg yaan galbi hiraabanka qaadada samay la raay liki bulood bedelso sidii bulood ay laanka koob marka may la faday inay san dul qaadatan inay san adkaysi walatan inay san may la raay dirusil sin si aan idin ku fikirtaan waan qaadatan maxamed xasan abdirahmaan warbaahinta qaranka magaalada xudur